silos metalis aan la qaybinayo maxaa la bakar bir la qaybinayo oo dadku loo qaybinayo oo fuustooyin waaweyn ay ku shuban jireen dhibaatooyada haysta bakkeedkoodi masagada everwhere waa la dagaalamay waxa la dagaalamay hay'adaha samafalka waa qoladan xalana ku jirta ani waxaan dhila markoo guur la dhaho loo tashto dawladda qoladii umadan horumarinaysa in la keenan rabaa lala wax dagaalka socdo waa kaas waay sida xoolahan saas waay waxa la dhoofinayo xoolaha dhadigeela dhoofinaya wax control ay male dawladda canshuur ay raadinaysa bas oo dadkaas waxa ay raadinaysa raashin hadda abuura la qaybi daraasanada beertan awl guugii darti guuga roobadna hadda wixii la keenay ma soo baxayaan beerleyda markaan u tagno ana xafiisan bay loo kulay waa ii imaanaya sanadkan abuurkii la qaybiyey hay'adaha keenta wax oo ka shaqeynaya ma leh markaan waxaan rabnaa dadkan dhibaatooyinkooda koowaad waxa waay bakaaraas in wax loo qabto waxaan lacagtan la siinayaa joojiyo wallaahi oday waayele saaxiibkay oo faw shaqeyn jiray asubax wal beertu aadaa ilmihii xataa waxa waaye markaan dhahaa kaalay beertii la soo fala kaamay joogaan oday wuxuu soo saaran inay cunaanay rabaan $60 la siiyaa qaarkood kuwa $40 la siiyaa hay'adii dhan waxa waaye wixii loogu talagalay development annaga carada ugu fiicanaan qabnaa kaley luum soo yalwaay wax walba ka baxay waxaan qabnaa maxaa la lahay waa aragteen dhulkeena suu yahay wax walba waa ka soo baxaya ma la ogolo markaan la dagaalan oo hay'adaha samafalka jiro cudur kale ma jiro wasaaradda beerahan waa ka fadhiisatay horta dhinacan koonfur galbeed maba u soo jeedin waxa waaye goboladan xaggay ayax ayay ku mashquulsan tahay waa fahandino badhan iyo qarna waxaa laga furaya xafiis $20 million mashruuca laga furaya ani maalin walba waxaan leenahay baydho dhinaca aan ku geyno 300 beelaleen u geyn lahaa wasiir wasiirkana waxaan rabnaa inuu tago koonfurtan soomaaliya iyo maxaa le laga soo bilaabo beledweyne dhinacan dhulku wax soo saarka annaga haysano wadilaha kacabsi badda ugu weynaa haysanaa qaxootigan waxaa ku filan bis badda xeebtan jasiira in la dejiyo malaaygaas ay kala soo baxaan warbaahi ma jirto waddankii waddankiina waxaan haysanaa biyaan haysanaa khayraadkii dhulkan haysanaa khayraadkeena dadaa la bixiyo saa ka war qabtaan yaa markaan guddoomiye waxaan ku soo gabagabaynaa annaga waxaa nala dagaalamooy hay'adaha samafalka waaye waa u soo shaqaynay markaan waxa waaye hay'adahaas in wax laga qabto dhinaca developmentiga inay wax ka qabtaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS. waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku halayn karo. ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. dooro sahlanaan, adeegsiga ammaano, ku xirnow IBS Bank.